saddex tallaabo haddaa qaaddo ama saddex camal haddaad samayso aaawaxay soo dadejinaysaa ducadeena in la aqbalo e saddexdaasi waa soo kookoobayaa qisana waa idin sheegayaa qof sameeyey tusaale ka mid ah e haddii saddexdaas ilaahay u ku waafajiya towfiiqduu ilaahay ku waafajiyey saddexdaas camal hadduu ilaahay ku waafujiyoy towfiiqduu ilahay ku waafujiyey saddexdaasi waxaa ugu horeeyo oo ikhlaaskana qayb ka mid ah khalwa khalwa waa micnaheeda inaad ilaahay aad u guoni ahaato iyadoon cidno kula joogin ya allah ya allah ya allah inaad ku of celceliso oo ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku dhahdo ilaahu waa ii jeedaa ilaahu subxaanah wa tacaala cid ila joogto malah aan adiga ahayn ilaahu subxaanahu wa tacaala waxaasan ku weydiisanayaa kow horta waa khalwaa la yiraahda waa kow laba waktiga khalwada waxay ku fiican tahay habeenka waktigiisa dambe a ku fiican tahay waktigiisa dambe gorma marka waktiga dambe waxawaaye thuluthlkhiir saacadaha ugu dambeeyo waa saacadaha ilaahay uu soo dego oo ilaahay uu dhahayo yaa wax i weydiisanayo oo aan siiyaa yaa dembi dhaaf i weydiisanayo oo aan u dembi dhaafaa ilaahay subxaana wa tacaala si u munaasab ah isaga uu u soo degaa wakhtigaasna waa wakhtiga qayaamuleylka waay qisada intaan ka sheekeenin maxaa waaya camalka saddexaad عمل كسيد حادو إلهي الباب كيس أن قرقرع دو أو آذان كتغين أو آتاغناتو محالو لجيدا دعوة مركز دعا هذا ذا إلهي سبحانه وتعالى وبران قاضي وإذا سالك عبادي أني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان إلهي سبحانه وتعالى وحيره أني addoonkeyga meel kasto uu joogo waa iidhow yahay hadduu gacmaha taago oo uu ibariyo wuxuu rabaan siinayaa hooyoaan ka sheekeenayaa marka sidaan hadd koor waa ka sheekeeyey saddexdaan hooyo isla samaysaan raba inaan idiin sheego sababto addadaa waxay weydiiyeen sirta ku jirta maxaa dadka ducooyinkooda oo markiiba la aqbalayo ama soo degdegayso hooyadaan waxay sameynaysay hooyadan wiilaa ka xanuunsaday wiilku waxaa ku dhacay xanuun xanuunada ka mid ah oo dawal loo haynin in kastoo loo sheegay xanuunkaasi dhakhtar dawadiisa helay inuu jiro laakiin dhakhtarkaasna uma safri karto lacagtaasna ma haysato faqiiray ahayd markaasi kadib hooyadaasi waxay ku hakatay maaragtay wiilkeedii oo xanuunsanaa wiilkana ayayey u ahayd marka sheekada aan ka sheekaenno waxaa dhacday bakistan waxaa ka dhacday in oo abaalmarin loogu yeero dhakhtar soo saaray dawooyinka dawo la raadinayo xanuunkeeda muddo dheer ayuu ku guulaystay dawadina waa shaqaysay marka abaalmarinaa loo balmiyey in la siiyo la karaameeyo la soo dhoweeyo oo shahaado la siiyo oo khaas ah dhakhtarkii marka diyaaradu soo qaatay wuxuu u soo aaday magaaladii hadiidduu ka qaadan lahaa abaalmalintuu ka qaadan lahaa lagu karaameyn lahaa dhakhtarkaasi magaciis waxa la ihaha doktor ayshaan doktr ayshaan diyaradda markuu soo qaatay wax yaa badana ku dhacay diyaaraddii diyaaradda hawada diyaaradda markay maraysay meel e maaragtay oo degmo yar ah hawadeeda ayaa dabeel meel ay ka timid aan la ogeyn ayaa timid oo diyaaradda aysan la socon karin dabeyshii waxay dhaawacday motooradii diyaarada motoor ka mid ah bilotkii diyaarada wuxuu ku qasbanaaday diyaaraddii inuu dejiyo diyaaraddii wuxuu dejiyey erboor yar oo degme yar ku taal markuu dejiyey saacadduu fiiriyey wuxuu arkay meeshuu u socday lix io toban saacadood meesha waxay u jirta lix iy toban saacadood calaa kulli xaal markuu soo baxa ayaan ula jeedaa marka waxaa dhacday qoladii eeroboorka aeroboor yaruw ahaa ayaa wuxuu yidhi ma heli karaa diyaarad deg deg ii qaado oo deg magaaladaas i geyso oo aan ku ballansanahay lix iyo toban saacadood kadib inaan joogo marka raallihaada meeshaasi meesha laga raba inuu joogaa waxaa ka hartay waqhtigai ballanta lix iyo toban saacadood qoftii joogtay eror eeroboortka xafiiska oo tikitka lagu jaro waxay dhahday diyaarad maba u baahnidba meesha aad ii sheegaysid magaalada aad ii sheegaysid waxay kuu jirtaa oo keliya saddex saacdood oo gaari ah baabuur iska kirayso magaaladaasi saddex saacdood kadib waa gaaraysaa marka wakhtigii lagugu tala galay barnaamijka aad leedahay ka horaabad tegaysaaba waayuuu yidhi baabuuruu kiraystay waddaduu saaray isagoo baabuurkii saaran mucjisaa dhacday saddex waxaa heshay horta ko habeenay ahayd markuu baaburka uu kalaystay uu sii socday e saddex waxaa ku dhacay ko mugdi xoog badan ma jirin dayax laba dabael xoog badan oo markiiba diyaaradda dabaashaas ay dejisay saddex roob xoog badan ay adag tahay gaariga inuu wado marka isagoo haysta khariito oo waddada ku gelisa magaalada wuu dhumay marka saacado markuu jahawareersanaa oo uu dhummay ayaa wuxuu arkay guri yar oo meel keligiisa gooni ku yeelo oo iftiin ka soo baxay faynuus ay ahayd gurigaasuu marka abaaray marka albaabkuu garaacay albaabku markuu garaacay wuu furan yahayba wuxuu arkay qof salaad u taagan oo haween ah haweentii salaadda markay dhamaysay assalaamu calaykum assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaa aragtay ninkan oo guriga soo garay markaasuu isagana wuxuu dhahay calaykum assalaam waraxmatullah wabarakaatu ha iga cabsan waxaan ahay dhakhtar soo dhumay ha iga cabsan waxaan ahay nin aad u dhibaataysan oo qorsho weyn lahaa aada og tahay qof la karaameynayo oo caalamka oo dhan ay sharfaayaanoo meel barnaamij lagu sameeyey ماركي نبكان وكودو اوكاوى فاميسا. ديردي ولصودي جي دبال هودو حماتي يديردو لاوانتي هدانا هابينكي سدحلباتو مودي بابا وحلاركي دبال بابا رو انت وحكالومية وداري مشوصا وحرارة ان وصاوي مالكا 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 oo aan ku wacdo dadkii aan u socday waxay dhahday qof meeshaan deggan oo keligiisa ah mma u malaysay in taleefoon uu haysto taleefoon ma haystay dhahday laakiin maadaama qabow iyoiyo roob iyo maaragtay aad soo martay shaaha ayaa la horta shaaha cab na soo fariiso markay aragtay nin aamin inuu yahay datureeshaan shaahuwa caba waa fariistay tureeshan waxyaa badan uu arkay wuxuu arkay maamadii waxay dhada iska fadhiisa halkan waxa maamada marka waxay ag fadhisay oo agteeda yaalay sariir yar oo wiil yar ku jira oo daboolan markii cabaar la joogaba wiilkii saas u dhuxdruxaysaa inay hubsato inuu nool yahay in kale haddana dhinaca qibladay u jeesanaysaa gacantaay taagaysaa doctoorka ma maqlaaya waxay leedahay markaasaa dhakhtarkii wuxuu yidhi maamun ku weydiin karaa su'aal haa meesha waxaa jiifo ilmamayaa markaasii dhahday haa waa wiilaan ayiya u ahay aawo aabbahood iyo hooyadood aabbihii iyo hooyadii way dhinteen ilaah u naxariisto anaa ka faalo qaaday wiilkii waa iga xanuunsaday markii iga xanuunsaday ayaan meeshaanaan la soo degay inaan khalwo sameeyo khalwo micnaad waxaa waya inaad ilaahay gooni u noqoto khalwada ilaahay waa jecel yahay maalintai haddaad samayso toban daqiiqo ama habeenkii inaad soo kacda iyagoo dadkao dhan waada hurdaa aysan ku ogeyn oo aad dhuumato meel gooni ah oo ilaahay alo kale noqoto ilaahay waa jecel yahay rasuulku wuu samayn jira calayh salatu wasalaam kalwada marka ilaahay taas waxay keenaysaa kqalwada in ikhlaas alla inaad daacad u tahay ee muujinaysaa sababtaa cid ku arkayso cid aa istustusanaysid ma laha badanaa qofkii markuu nashaad markii shaydaanka ama nafta iyo nashaad ay u samaynaysaa ama nafta nashaad ku samaynayso markay dadka ku arkayaan inaad wanaag samaynayso ama shayddaanka waa ku buunbuuninayaa sababtao ah wuxuu rabaa ikhlaaskaaga inuu baabi-iyo oo camalkaaga dhulka uu galo laakiin hooyadaan cid arkaysa malaha ilmihiina waa xanuunsan yihiin ilaahy iyada waay ya allah yaa allah marka khalwada fawaaideeda waxaa ka mid ahaa la yihay culummada waxay dheheen qofka wuxuu noqonaa xaadir waa ogtaay dadka qaarkood doco markay sameeyaan ma joogto maskaxdooda waxay dhahaan allahuma akfir lii dembi allahuma arxamni allahuma arzuqnii khayran qofka saasuu dhahay laakiin markuu dhahaya carabku ka dhahay laakiin qalbigiisa ma joogo marka khalwad waxay keenaysaa qofka qalbigiisu inuu joogo xaadir u ahaado ilaahayna wuxuu rabaa qalbi xaadir ah nebi muuse waxaa la yidhi calayhi salaama wuxuu soo maray nin ooynayo oo qeylinayo oo dhahayo ya allah ya allah ya allah ya allah waxbuu weydiisanaa marka ilaau waxaas isii ilaahu waxaas isii ilaahow arrintaas iyo yeel ilaaho waa ku tuugaa ilaahow saasuu leeyahay marka ninkii marka waa ooynayaa markuu saas dhahayo waxaa dhacday sayidnaa muusa wuxuu yidhi ninkii uu u naxay marka qayliduu qaylinayo oohinta uu ooynayo markuu u naxayaa wuxuu yidhi ani haddaan ahaan lahaa oo waxa aad sheegayso gacanteedi ku jir lahayn wallaahi waa ku siin lahaa isdejyu dhahay xoogaa isku dhimri nafta u dhimri isla markiiba nebi muuse ilaaha la hadli jiray si toosa ilaahaa la soo hadlay wuxuu dhahay muusew ilaahay ma ka ogaal badan tahay markaasuu dhahay subxaan allah ilahow wax walba adaa og markaasaa wuxuu yidhi ilaahay ma ka karan badan tahay karam waxaa ma ka deeqsi badan tahay wuxuu dhahay maya ilaahay cidka deeqsi badan ma jirto subxaan allah markaasaa wuxuu yidhi ninka aad u naxaysid anaa kaaga naxtin badan ilaahu wa oo kuu qirsanahay u dhahay markaasaa wuxuu yidhi ninkaas dhahay yaa allah yaa raxmaan oo magaca ilaahiy ku celcelinaayo carabkiisai ka soo baxday laakiin qalbigiisa adduun ayuu kumaqanyay qalbigiisa adduun ayuu ku maqan yahay anaa wax kalau ku mashquulsan yahay marka saasaan u diiday inaan ducadiisa u aqbalo ilah saasuu dhahay marka culummada markii ducada

aabbahii waa dhintay hooyadii way dhimatay oo agoon ah haddana waxaadhada waa xanuunsan xanuun noocee ah xanuun noocaasaa ku dhacay marka waxay dhahday waxaan dhahay xanuunkii waan maqlay dctor eeshaan dhakhtar la yidhaahdo ayaa dawdiisa helaal yidri laakiin meeshuu deggan yahay way ugu fog tahay lacaguu qaataa lacagtaas ma haysto faqiiraan ahay markaasaan waxaan bilaabay saddex ayaan bilaabay firi saddexdaasoo saddexda maanta aan baranayn waxay dhahday khalwaan galay ilaahan u khalooday ilaahow ilaahow doctor eeshan uma tegi karo ilaahow halkaan iogu keen markaasaa waxaan bilaabay dhahday saddex kow ilaahaan u khalwooday oo u keli noqday ilaahii aniga ilaaha i maqlayo markaasaa waxay dhahday laba salaadan salaatuleylkaan u taagnahay habeenkio dhan marna waa taagnahay salaaddii marna inaan fariisto wardi iyo doco ayaan sameeyaa markawaa ducadii waay qodobkii saddexaad wa waxaan idiin dhan khalwa ilaahiy keli u noqo arrintaada cid kale ha u sheegin sida nebi yacquub uu sameeyo kale wuxuu dhahay ilaahiy aan u sheeganayaa dhibka i haysto ilahy kliya useego kli ku noqo waa ko waqtiga salaatuleylka sookac laba doco same dcoaad u cecswd doco aad ku celcelinayso waxaad rabto markaad samayso ilaahay subxaanah wa tacaala idinkiisa waxaad arkaysaa ducadii oo soo degdegaysa aad arkaysaa markay dhahday oo dhaktarki u dhaday dhaktarkii ee ku dhahday ilaaha marka meeshanaa ilaahay keli kula noqday markaasaan ilaahay salaatu waleilka markaan soo kaco markaan dukado laba rakaca kastaba markaan fariistaan gacanta koru taagaa ilaahu awoodaad leedahay aad dctor ashan halkaan ku keento haba fogaato markaasaa dhaktarkii wuu yaabay wuxuu dhahay oohinuu bilaabay dhakhtarkii waxay dhahda maxaa u oynaysaa wuxuu dhahay allaahu akbar allahu akbar allahu akbar waxay dhahda maxaa uu oyunaysaa dhakhtaruu ii sheeg markaasaa wuxuu yidhi diyaaraddaydii oo sii socoto oo hawada marayso ayaa la soo dejiyey waa ducadaadii wuxuu yihi in waxaa laygu kalifey intaan diyaarad kale qaadan lahaa markii la soo dejiyey in gaari aan qaato waa ducadaadii gaarigii markaan soo raacay waddadii iyo wax walba waa ka dhumay maapka aan haystay waxaa laygu soo leexiyey gurigaagii waa ducadaadii culummada waxay dheheen aducaa iaamuminwaxaala jeeda nabigaadheha calassaatasalaam aducaa silaaxmumin waxay ku fasireen hubka qofkuu ilaaliyaa wuxuu siiyaa ilaalo buuxdo ducadana qofkay ilaalisaa marka ducada weligahakanayo jabin خاب كا صدح ذا داو او الهي اذكري نقطه او خلوه خصم ات سمايسو ولو حتى وقتك هي هذا توبن دقيقه شان توبن دقيقه ده نصع كري كري لكن قف بقف كدعاء وكبدنها والهي سبحانه وتعالى وكل علينا يو وقت قاسن وقت قيام الليل كا إلهنا كل لا نقطه الهي اذن كيسه دخلت كي مركز يا دكتور عيشان وحولها awaxuu dhahay baawurkan kuu soo kaxayna way raacasaan adigaiyo wiilka calaa kuli xaal maamadii waa soo kaxeeyey wiilkii wuu soo kaxaystay meeshii suu u taga o abaalmarinta wiilkii wuu daweeyey maamadii wiilkii gurugu u gabay wax cajiib badan waay ma ahan oo keliya ducadii inay keentay dotor ayshan ma ahan keliya ducadii inay keentay dhakhtarkii dawayn lahaa ma ahan oo keliya in wiilkii la daweeyey bal ducadii waxay keentay wax aayan ku talagelin inay helaan oo ah guri ay leeyihiin meel ay degaanoo qurux badan iyo wuu ka faalo qaaday familkoo dhan ila dhaftar lacag lehu ahaa isagaa ka faaloqaaday d inta aan noolahay noloshiinoo dhan anaa ka faalo qaaday ma yata a yajcaailahi subxaana wa tacaala qur-aankunogu sheegay waman yattaqillaaha qofki ilaahay subxaanau wa tacaala ka cabsado yajcal lahu mahraja إلهي سبحانه وتعالى مخرج أي إله أفرا ويرزق من حيث لا يحتسب مال أوسن كفلين يوح أوسن فلين وإلهي سيا ما مضى ما إن اخترك كماش أوي ماذا ما إنه إن ما إن قاضي, ما إن ما إن قاضي دونه ما إن معركتي تي قاضي دون الدوديس ما إن فم الكورن جري وجد دونه ما إنه قاضي دون الله intaasoo dhan maxaa keentay saddexdii arrin ay samaysay culammadu waxay yihaahdeen waqhtiga salaatuleil oo ilaahay soo dego laba khalwa gooni ilaahay subxaana wa tacaala cid iyadan kula joogin saddex ducada oo aadan kala joojinayn haddaad samayso ilaahay idinkiisa ilaahay ducadeed ugu aqbalaya taqwada macneheedu intaas waay qofka ilaahay inuu ka cabsado asigoo keligiisa ah وإلهي أوصى ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب قوك إلهي كعصبة إلهي مخرج أفرايا إلهي سبحانه وتعالى كلي درتيس دقيقة در والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته